madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay markii ugu horeysay kulan u socday 2 cisho madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waxgaradka cuqaasha iyo waliba mas'uuliyiinta xilalka ka soo qabtay intii ay jirtay xukuumadda Somaliland go'aamadii ka soo baxay ayuu wax ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Yuusuf Yaasiin in qodobo wax ku oolay ay ka soo baxeen kulamadaasi isla markaana ay barbar taagay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore iyo sidoo kale madax banaanida qaranka Somaliland isagoo amurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri di aan ka warramo shirkii xalayto madaxdii hore waxaan la maqnaa Axmed Siirayo oo ku maqnaa dibadda intii kala marxaatibay ka ahayd shirkii halka lagu qabtay xukuumadda maanta iyo xisbiga isugu yimaadeen iyo waxgaradkii tala la bidaayay saddex qodob baa ugu weynaa wax la falanqeeyay colaadda ka timi ka soo dawladda ka yimi Soomaaliya ay gobolka u tahay maamulka Puntland ay hor socdaan koobaha arinta Elf Weyn iyo sidii loo daweyn lahaa xaftii doorashooyinkii dhacay wixii ay reebeen arrinka waa laga midaysan yahay laba tala dibad ayaa laga gaaray waa taa tuwaraqiyo taa aan Elf Weyn sidii degdeg looga qaban lahaa waa mid takalada waa loo ballamay sidii xanafta loo daweyn lahaa horta saddexda qodob ugu weynaa laakiin mid baan u sheegayaa geeskan Afrika xuduudeeda waxa calaamadiyay Ingiriiskii ama isticmaalkii maanta haddii la isku qabto borders la isku qabto xuduudo Djibouti la isku qabsan Ethiopia la isku qabsan Kenya la isku qabsan Somaliland waxay ku taagan tahay calaamadaha bariga la calaamadiyay ay ku qoton tahay oo ah tii Ingiriiskii Maxamed Dawli calaamadiyay adibna bariga aan kula shuraakownay ama aan ugu tagnay tii Talyaaniga dadkiiba lagu qotama taa Somaliland dhaafmayso ninka doonayo inuu dhig Soomaaliyeed si daadiyo oo aan habeen jirin ninka doonayo 30 sanadood kadib wixii dhacay soo celiyana oo aan habeen jirin waxa la dhiga halka badbaadiyo Soomaaliyeed wada hadli hadii kale waxa fogaanayo wada hadalka si fogaanaya cadaalada si fogaanaysa waa la fikra durkayaan arrinka waxaan leeyahay Soomaaliya ka waantoodo waliba waxaan leeyahay Cabdiweli ورجي كهري تفرع ولا عدم مساعدة عبد الله يوسف وحنا وحجرها أو جرها يبقى كيو تسمع سويه ورادون ملا وحكسوك عدون مال أنا جراني وبرجع كنت أيوه رجلي أنت أساس نواب ليك سماري سوق البلدي تصواتها وحنا هاي مدينة هاي صوت تكتو وهم يدودو هل كان حالته ولا هذلي والله هفكتي لكن ترى قرن كان إني ميوزك يلا قانصدي عمر شافي تلفزيون كعالمي قابض على 24 تي في مقالة هرقيسة.